كلو ونكسب كسر هذا برامج كان حقات دورنا إيه كسر قد بدنا وربعين قد بالمان سدها تعالب كدقل كستع وربعين تلو عن كسر قد بدنا حقي قد بي إلا حلدا تلك هو جميع وجنر جروب بده ولا روش كفل الدبر بوتين وسيد خصله وقار قتاي نك كعاس يوبي أنت لو جاي إلى هذا سدع وحود عن يهذا الكل قد بي هو جميع وجنر جروب كهر أنت على الدلين يكرين وشيك بلادنا كغبتا تلك هو جميع وجنر جروب يوحى إسكبدل الدونا وده كوحدة وجنر جروب يو معلومات كلا وديار جروبة سركيشة دل كروشك يا شقي يابن برجوش تلية كار على شط شخص تياش روشك وجنر جروب أهرب بلعبي كعذان هبيسن وكلنا دولة روشك بيشون وزارنا تيارتكو بربطي ملكو عزب دبوسكو يدكو لتن لما انتك تيارت سارنا وعطبر روح سيدوك الاكتر يوري فلشتكني وعلى تليه هوري احفيسك ارمان دبدا اي يكرين ايا شاقي ان هدي يفن برغوشن او دنتو اي او بدانتاي ان كرميلين ويسكو داي دونا انو كو ايدي يكرين تلك اساقع لكي وحو قبا ان داد يري ارميسان دونان مادام مدحونا روشك بوتن اوليه هاي وچه دب بداني مامولك دوليست هودة دالك روشك ايا شاقي قرال لصوصاري ان هو جميع وقنا الجروب برغوشن وكو قرنا تيارات دا قرعسيقا اللو عودو ها امبرير ايه بربرتو في دمدي اربعة دي مع دا تفاسيل ليري اسيدا لعدادان ايه كود عدي لكن عودو تلمدا ايه برغوشن ايه مدحولا روشكا فلادمير بوتن تن ايو بشي جون وينا يسيسو دولاد روشكا ساوب كفلان ارغوسيقا دي كان لادا ورباهين دا ايه كوحدان كوحدا وقنا الجروب ايه سيدك داقا اوتل مامي ان قدال دفاع روشكا او نوع سيهي اصدح بغلقو سوري دي تيارات دالي تيارات دا امبرير ايهكو بربرطي تفاير حيلي ايو كلاقوشي سي عاسبة دا بوسكو ايه قبل كسان سنترسبرغ مقالادة فيديوغا الا صوردقة انترنتك ايه اموغدي كو موشنا يا تيارات دير او قيقها كعي كور انت ايسان اركو صوردعين او صندب قبسان تيارات دالي ايه لشاق ان لبركيدة لقو دوان قلي اوها RA-02 795 تيارات داني وحاسارنا ونقبتين مرايكا تان إيسانة كيلابدي كون إيساقالي طبانكي صعب الله حديدا حديد كيدا إيس راكيش هوقاكا سارة إي وغنر جروب كرهاو حالو مالين إيقنو إسكالي هاي هوقابيا وغنر جروب برغوشن هوقابيا وغنر جروب أيال شاق إن تيارات داني وعدهك سيداي وحير ونكدب كعدون كيفاش المي يدوس لا تيارات داني أكدوشي بقالة سانسترسبرغ وقتي قاسي ويكوسي جيداي بيلاروسيا سبحانه تدوير لباتان كتشون مقالك وقدم بيهو كميا وقنر جروب برغوشن ايه غصو مقضي ميالكو منان كيلومتر اوجرتا طالك روشكا وعنا صودو بي سيقو تشوغ افريكا برغوشن ايه كو صودو بي مقال سيقو تاقن ميل سارة او كل بيسن تريسك عيدا مدا اوه تاقوري يدو راك بدان اوه بيسن ايو بابور حمولة اي دي عيدي سبوحان وعوني يدي وحنكا قدمني لمان عاقبادها arimo weyn oo socdaan kooxda Wagner Group waxay ka dhigaysaa dalka Ruushka kan ugu weyn qaaradaha sidoo kale Afrika ayaa laga dhigayaa kuwa xora waxaan ka shaqeynaynaa inaan gaarno cadaalad iyo farxad dadka Afrikaanka waxaan ka dhigi doonaa riyo iyo qarow hamiga urur kala baxay dawladda Islaamka Al-Qaeda iyo burcada kale Prigozhin oo ila dhawaan ah xulufada ugu dhow ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu urursaday sanadii ugu dambeeyay hanti badanay iyo qandaraasyo dowladeed oo ka helay Kremlin taas oo markii dambe uu ku aasaasay ciidamada militariga oo kordhin muhiim u noqday awoodda Ruushka ee dibadda kooxdiisa Wagner Group ee heshiisyo faa'iido badan la saxday Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo wadamada Afrikaanka xitaa iyadoo si cad aan loo xaqiijin in hoggaamiyaha Wagner Group uu ka mid yahay dadka ku dhintay shilkani aqalka cad ayaa sheegay in geerida hoggaamiyaha Wagner Group ee Ruushka Prigozhin ay sanayn in cidna ay la yaabto madaxweynaha Mareykanka Biden oo ka falcelinaya ayaa yidhi ma garanayno sida dhabta ah ay wax u dhaceen laakiin lama yaabani wax badan kama dhacaan Ruushka iyadoo Putin uusan ka dambeynin dhinaca kale Ukraine kama iman dareen muujinaya in kooxda Wagner Group ay hoos u dhici doonto saameyntooda military ee ku lug lahaanshaha dagaalka Ukraine waxaa Ukraine ay sheegtay in xitaa laga yaabo inay sii korodho ku lug lahaanshaha ee dagaalka Ukraine kooxda Wagner Group haddii uu gariyooday Prigozhin dagaalmayaasha kooxda Wagner Group ayaa loo arkay qaar ka mid ah
qaybaha ugu xatarka badan ee militariga Ruushka oo lagu tirinayay inay qabsadeen magaalada Mahmud oo dagaal uu ka socday in ka badan 8 bilood. Ukraine ayaa sheegtay in laga yaabo in haddii uu geeriyooday hoggaamiyaha Wagner Group ay kooxda Wagner Group gacanta ugu dhici doonaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo u magacaabi doona saraakiisha ku dhow oo sii kordhin doonta ku lug lahaanshaha ee dagaalka Ukraine ee Wagner Group, balse aysan hoos u dhigi doonin. Mikhail Balayov oo ah la taliyaha madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay kadib barwooshin, aan eegno oo aan sugno ceryamada dagaal cusub. Si kasta ha ahaatee, way iska caddahay inuusan Putin u cafin doonin cabsidiisa iyo dembiyada ay ka galeen, ayuu raaciyay la taliyaha madaxweynaha Ukraine, isagoo intaa ku daray waxaa iska cad in Prigozhin uu saxay xukunkiisa dilka ah markii uu rumaystay damaanad qaadayaasha sida madaxweynaha Belarus Lukashenko, taas oo ahayd bidan macquul ahayn inuu cafiyo Putin. Iyadoo durba ay bilowdeen falcelinta ee dadka ku nool caasimada Ruushka iyo sidoo kale magaalada St Petersburg oo isugu jiraan kuwa ka soo horjeeda haddii dowladda Ruushka ay ku lug lahayd dilka hoggaamiyaha Wagner Group iyo sidoo kale qaar taageersan in lagu ciqaabo dembiyada uu galay, tani waxay ahayd mid la filan karo. Qaar ka mid ah waxyaabaha uu sameeyey Prigozhin waana in lagu ciqaabo, ayuu yidhi Dmitri oo ku sugan caasimada Ruushka ee Moscow. Labo bilood ayaa laga joogaa maalintii Yevgeny Prigozhin uu bilaabay waxa ugu yeedhay March of Justice, weerarkii Wagner Group ayaa lagu ekeeyey hoggaanka militariga Ruushka. Kacdoonka hubaysani ayaa caqabad toos ku ahaa awoodda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo Prigozhin uu ka dalbanayay in xilka laga qaado wasiirka difaaca Ruushka iyo madaxa shaqalaha guud. Inkastoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu jeclaa in isbedelo uu ku sameeyo saraakiisha ugu sarreeya, haddana tallaabadani iyo codsiga ka yimi hoggaamiyaha Wagner Group, madaxweynaha Ruushka wuxuu arkay inaysan macquul ahayn in uu hoggaansamo awaamirta ee kooxda fallaagada ah. Weligii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin muusan cafin dembiilayaashiisa. Khubaro badani ayaa islahaa ilaa intee ayuu barwooshin sii noolaan doonaa, ayuu sheegay agaasimo ku-xigeenka barnaamijka Ruushka iyo sidoo kale Yurub ee jaamacadda Chatham House. Way caddahay inuu ahaa khaa'in marka la joogo Ruushka. Prigozhin waxay u muuqataa in qiimo uu ku bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si tani ay u dhacdo. Khabiirka ayaa sheegay in Prigozhin iyo kuwa isaga taageersan oo ku jira saraakiil ka tirsan lama amniga iyo sirdoonka militariga ay dhammaantood yihiin bartilmaameedyada ee saxda ee madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo durba go'aansaday shaqsi u magacaabayo hoggaanka Wagner Group waxayn u badan tahay in dadaal lagu jiro in lagu daro ciidamada caadiga ah. Maanta kooxda Wagner Group ayaa loo arkaa inay lagu marmaan u tahay dadaalka dagaalka Ruushka, maadaama ay awood ciidan oo xoog leh ay ku hayso meelo badari oo dunida ah sida Mali, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Liibiya iyo Suuriya. Si kasta haddee, waxaa jira fursadaha ee soo ibaxaya si loo akhriyo masiirka ee kooxda Wagner Group, taas oo ah midda ugu horreysa ee suurtagalnimada ah in Wagner Group la kala qaybiyo. Sidoo kale, Wagner Group waxay u badan tahay inay ku biiri doonaan shirkadaha kale ee militariga gaarka loo leeyahay sida Convoy oo ah shirkad cusub oo madax u yahay Konstantin Pikalov oo hoggaamiyihii hore ee kooxda Wagner Group. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in loo magacaabo hoggaanka Wagner Group Trochiv, iyadoo la tixgelin karo cutubka cusub